بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعنا ونكسن داوديال كسو دوادا وحانو كسو قادان دونا ورفر حضله ويان جعلنا هاي إنان جالية دلو داكنو سيدا الله سعطان إذا مدى عايز قبل كمينيسوتا لبدي بلود لصور دافي هولقالكي قاقبشدا iyo weliba dadka sharci darada iyo kuwa kale iyo baqdin fara badan oo u geystay jaaliyadda Soomaaliyeed gaar ahaan gobolkan Minnesota. Ciidamadaasi labadii bilood ay joogeen gobolkan Minnesota. Jaaliyaddu waxay ka dareentay dhibaatooyin aad u fara badan. Waxaa lagu dilay 2 qof oo Amerikaan ah, gabar iyo wiil oo runtii u dadaalaya jaaliyaddu aygu la saftay kuwa immigrationka ay ilaalinayaan ayagoo u doodaya ayaa halka lagu dilay gobolkan Minnesota. Haddaba maanta hogaamiyaha ama madaxa ciidamada ICE Tom ayaa maanta ku dhawaaqay in ciidamadii ICE ay toddobaadkan ay ka bixi doonaan gabi ahaan gobolkan Minnesota, asagoo sheegay in howlgalkii ay rabeen ay dhamaysteen. Haddaba warkaasi waxaa waraysi la yeeshay xildhibaan Maxamuud Nuur oo ii faahfaahiyey arrimahaasina waraysiga. Maxamuud Nuur marka hore ku soo dhawow. aad iyo aad baad u mahadsantahay Liban. waa gartay waxaan rabaa aniga iyo daawadayaasha sida wararka ay sheegayaan ciidamadii ICE inay ka baxayaan gobolka Minnesota maalintii ninka hogaamiyaha lagu soo bedelay 700 ayaa la sheegay. maxaa keenay inay ciidamadani hadda sida degdeg loogu dhawaaqo inay ka baxaan? xaqiiqdii sidaan u ognahay labada bilood iyo dhowrka maalmood la soo dhaafay in 3,000 oo ciidamaha ICE iyo Border Patrol gobolkeena ku sugnaayeen. maalmihii ugu horeysay dhibaatada ka dhacday gobolka Minnesota khaasatan magaalada Minneapolis baa keentay in isbedelku maanta imaado. waa gartay 2 shakhsi baa maaragtay lagu dilay sababta ICE-ka iyo ciidamada nidaamkii u shaqeynayeen baa mid dadka gobolka Minnesota aysan ku qanin. waa gartay weerarka dadka lagu hayay iyo weerarka gobolka lagu hayay mid loo dul qaadan kara ma aysan ahayn. waa gartay maanta xaaladda meesha marayso waxa way in la dejiyo marxaladda meesha marayso si fiican iyagoo la galay heshiis maamulayaasha degmooyinka sifay maaragtay dadka xabsiyada ku jiraan hore u sii wataan. taasa kamid ahayd heshiisyada ay maaragtay la galeen hogaamiyaasha degmada. waa gartay taasoo horey bay u sii jiri jirtay sheriffka. maanta go'aanka soo baxay ugu horeyn 700 oo ciidamada baa gobolka ka baxay ilaa 2,300 baa hadda ku sugan. maalmaha hadda soo socdo hogaamiyaha Tom Homan sidoo uu sheegay waxa ciidamadaas oo dhan maalmaha hadda soo socdo ay gobolka Minnesota ay ka bixi doonaan. sababta wuxuu ku tilmaamay howlgalkii ay ku hayeen inay ku guuleysteen, saa darteed hooshooda inay soo afjareen. macnaha howlgalkii ay ku hayeen inay ku guuleysteen dad ay laayeen. runtii markii loo fiirsho howlgalka ay ka wadaan waxay leeyihiin waxaan hadda maaragtay naloo tilmaamay ilaa 4,000 oo shakhsiyaad oo wadanka laga saarayo. dadkaasaytan oo maaragtay dad oo soogalootiga yihiin oo wadanka nidaam kasta ku joogaan. inta qof oo la qabtay lagu tilmaamay 4,000 oo shakhsiyaad waa mid tiro badan weeye. ciidamadan waan ognahay qof walba oo sharci haysta ama qof aan sharci haysanin ma aysan kala dooranaynin. waan ognahay dad oo muwaadiniin Soomaaliyeed oo 2 maalmood la soo dhaafay guryahooda loogu tagay oo la dhibaateynayo. si fiican maantan hadda kula hadlayo xaafadda maaragtay loo yaqaano Central North East Minneapolis inay qof kala tageen oo naloo tilmaamay qofkaas inuu sharci haysto. saa darteed ma aha ilaa aan ka aragno sababta dhowr jeer aan waxyaabo badan ku qabsanay howlgalkooda runtii xaqiiqdii been loo sheegay ilaa aan ka aragno inay hoosha degtay ma aaminayno. taasaytana waa maaragtay inay nagu filnaato aragtideena. howlgalkaas la soo afjarayo ciidamada ku sugan magaalada ama gobolka Minnesota taqriiban waa 200 iyo sida darteedana waxa way ciidamo gaar ah
oo loogu talagalay gurmadka degdega ah markii dhibaatay qalaasada meesha ka dhacdo inay u soo gurmadaan ciidamada ICE-ka oo gobolka ku sugnaan doona maxamuud sidaad la socoteed 3,000 iyo in ka badan ayaa joogtay ciidamada ICE ee gobolka Minnesota marka arrinkan la sheegayo inay baxayaan ma la rumaysan karaa marka run ma loo qaadan karaa mise ICE-tu shaararka ayay bedeshteeno afkii ayay furteen normal people ayay noqonayeen guryihii iyo sida haddaba aad sheegtay central maanta ay ka qabanayeen iyo waliba jeelasha dadka ay kala soo baxayaan marka ma la dhihi karaa marka dharka un bay bedesheen ma bixin xaqiiqdii sidaan hore aaminaad siday lagu aamini karaa waxyaabaha maaragtay aan la kulanay wax kasta ay noo tilmaameen si fiican waa marar qaarkii waxaa maqlaysaa waxaan maaragtay macquul ahayn inay dhacday la inkirayo saa darteed waxaan rajaynayaa we will believe it when we see it absolutely dadka waxaa weeye waxaan aamini doonaa markaan aragno wixii ka soo baxa ereyadii maanta la sheegay iyo shir jaraa'idka maanta la qabtay iyo ballanta la qaaday markii rumowdo baan ogaanaynaa insha Allah deed ma la sheegay oo ugu dambaysa ay baxayaan maalmaha hadda soo socdo tilmaamay sababta ma la qabanin taariikh fulaan bay ka wada baxayn hadda maanta kula hadlayo waxa la ciidamo qaar baaba ka sii baxayaan saa darteed waxa weeye 700 oo waagi hore u tilmaameen oo qolada loo yaqaan border patrol inay ka baxeen waan aragnay kuwana waxaan rajaynayaa inay maaragtay culayska bisha ramadaanka hadda bilaabanayso naga qaadaan oo si dadku u cibaadaystaan oo maskaxdooda u soo degto run ahaantii maxamuud waxaad ka mid ahayd dadkii runtii jaaliyadda aad uga warhaya dhibaatooyinkii iyo taleefano badan ay ku soo dhacayeen tan iyo ICE intay gobolka ay joogtay bal waxyaalaha kaa yaabiyey inta ICE 2 bilood ay ku hawlneed Minnesota dhibaatadii ay geysteen taleefanada xiliyada dambe ku soo dhacay maxay tahay waxyaalaha adigu ilaa ay hadda niyadaada ka bixi lahayd asleeda xilban midda ugu daran waxa weeye gabar Soomaaliyeed oo 17 jir ah in magaalada joogtay laga soo watay xaqiiqdii badalka la geen lahaa meesha xabsigii loogu talagalan ognahay oo xarunta federaaliga ah oo gabadhaas la geeyay hotel inkastoo oo wararka ay sheegayaan hadda dacwada maxkamadda ay u socoto laba maaragtay dumar oo ciidamada ka tirsan baa maaragtay hotelkaas la degnaa laba dumar hase yeeshee sharciga waddanka Mareykanka qofka la soo qabto waxaa la geeyaa xabsiga aad lama geyn taasayta maaragtay waa mid aan u baahannahay inaan ka dabagalno gabadhaasi marka taleefan qaraabadeeda iyo ehladeeda meel ay kala xiriirtana ma lahayn gabadhaas waxay ku timaada refugee ahaan waxaa lagu dhacay qoyskaada hadday noo imaadaan waa xirayna sababta waagaas waa xilligii dadkii ku yimi refugee ee la qabanay baqdin daraadeeda qoyskeeda ma soo raadsan karin ayagii baa naftooda u baqay laakiin se dadka aheladeeda kale baa soo raadsanay iyagana looma ogolaan maadaama meesha loogu talagalay la geyn xagee baad ka raadinaysaa waa run dhammaa oo haddeerta maaragtay laga soo waday waxaa laga soo waday St. Cloud taasaytana waa mid macquul maaha hotel baa la dejiyey maaha in ayada maaragtay wanaag loo sameynayo qofkii xabsi haddii lagu hayo xabsiga la geenaya meesha laga soo qaado exactly laakiin waxyaabahaas waxaa maaragtay maxay tahay laakiin qof dhan ciidan soo qabtay oo la yiri sharci la'aan baa lagu soo qabtay ama dembi baa lagu soo qabtay hotel lagu haynayo loo kireynayo arrimahan ma wax cusub ba ma siday kula tahay wax suuragal maaha wax xadgudub sababta qofka xuquuq badan buu leeyahay waa mid kalena waxaan aragnay dad oo inta laga waday qaxooti ah oo sharcigooda iyo waxooda kulli inta laga reebtay la geeyay gobollo kale sidoo kale Texas oo markii xagga la geeyay oo go'aankii maxkamadda ay gaartay banaanka lagu soo tuuray telefonadan laga qaatay sharciyada laga qaatay driver's license laga qaatay meel oo dhaqaaqaan ay garanayeen banaanka lagu tuuray waxba ay kala garanayeen meel ay aadaan alxamdulillah dadkii baa gurmad u sameeyay iyagoo jooga goboladaas ayta maaragtay la soo talxilay lagu soo celinayo gobolkooda ma kuwa ay ku qaldameen oo kuwa ay wax ku waayeen miyaa mas wax qaldama meesha ma jirto sababta nidaamka sharciga ah
ICE inay soo farageliyaan dad oo sharci ku imaado ma aysan ahayn aad tii baa maaragtay maxkamadda ka daba gashay xaqiiqdii maxkamadda aad bay maaragtay u muujisay murug iyo walwal iyo walbahaar sababta ah sharciyadii waddanka u dhigna haddii lagu dhaqmaynin waxay noqonaysaa sharci daro waa gartay cadaadin weyn baa ka imaaday xaakiinka joogo gobolka Minnesota si fiican uu leeyahay xadgudubka waddan waa inaad joojisaan boqolaal xadgudub baa lagu soo eeday aad oo shakhsigii oo maaragtay inta laga waday gobolka la geeyay asagoo maaragtay u baahan in loo sheego sababta maaragtay xaqdarada lagu haysto taas waxyaabaha maaragtay dhibaatada nagu haya ka mid aad waa gartay aad baad u mahadsan tahay Maxamuud run ahaantii waxaad tahay qof runtii aad u dhulduleela wax walba ka warqaya sida wararka ay sheegayaan dhowaan ay soo baxday arrimihii xawaaladaha laftirkood inay dhibaatooyin fara badan ay soo food saareen marka bal xaggay wax marooyin bal maxaad nagala wadaadi kartaa dhinacaasi xawaaladaha maadaama xilligii weliba ramadaan ee dadku ay badanaa lacag ay diri jireen oo la yiri dadka haddaad ka qaadanaysid lacag ama wax caafimaad ama ceer taakuleen dhinaca dawladda aadan waxba diri karin waa mid maaragtay oo hadda nagu soo kordhay gobolka Minnesota weerar waxa lagu hayaa dhinac walbaba si fiican hal dhinac keli ma ahan ICE dhibaato gooni bay nagu haysay oo mid oo aan u jeedno aan iska celin karnaba si fiican laakiin midda kale culaysyada ziyaadada lagu hayo maanta kula hadlayo Congress-ka wax kale ma qabto bariyaan maalin walba waxa laga shirayaa gobolka Minnesota xeer ilaaliyaha guud baa maanta maaragtay joogay iyo xildhibaano ka tirsan gobolka Minnesota iyo maamulka xabsiyada oo mar walba ku tilmaamay waxay sheegayaan waxba ka jirinba cadaadin weyn baa lagu hayaa si fiican khaasatan dadka Soomaaliyeed tan waxa lagu talagalay in dagaal gaar ahaanba Soomaalida gobolka Minnesota si fiican xawlaadaha sidaan ognahay 4 xawlaado baa maaragtay leeyahay baaritaan baa lagu hayaa oo baaritaankaas oo bilowga uu yahay sidaa darteeda waxaa la soo maaragtay go'aamiyey treasury ama xagga miisaaniyadda Mareykanka ee soo go'aamisay in qofka diray $3,000 shuruudooyin badan lagu soo rogo warqado badan laga rabo qofkii loo diray lacagta qofka dirayo lacagta meesha ka timaaday shuruudooyinkaasi gaar ahaan waxay u tahay degmooyinka Hennepin iyo Ramsey County waa gartay waa magaalooyinka waaweyn ay ku yaalaan Minneapolis iyo St. Paul si fiican taas waa mid oo targeted maaha sharci oo waafaqsan Mareykanka oo dhan waa mid loogu talagalay in cadaadiyo Soomaalida degan labada maaragtay magaalo mataanaha taas waa mid kamid ama qofka hadduu qaadanayo ceerta maaragtay oo laga rabo inuu meel ka ansixiyo ama uu qaadanayo wax taakuleen oo dawladda oo hadhowti ka dabagal loogu imaan karo baa hadda maaragtay la ilaamiyay saa darteed waxaan rabaa dadka inay ka warhayaan culayskii ICE waan aragnay culayska lagu hayo bal haddan usoo jeesan inay dadka fahmaan dhibaatooyinka bulshada Soomaaliyeed lagu hayo waddanka Mareykanka khaas ahaan dawladda uu hogaaminayo Donald Trump okay waan aragnaa xawaaladaha in lagu soo kordhiyay canshuur qofka lacagta diraya oo canshuurtaasina ay dawladda u baxayso xawaaladaha markaan la hadlay qaar way ii sheegeen waan arkaa anigu laftirkay markaan $100 aan diro waxa lagu leeyahay tax baa ku koraya taa la gartay laakiin lacagahan kale oo la leeyahay warqadan halkan saxiix haddaad caafimaad ama kaalmo dhinaca dawladda aad ka qaadanaysid iyo weliba targetkan oo khaas ku ah Soomaalida marka maxaa la dhihi karaa marka Maxamuud waxyaabo badan baa maaragtay naga maqan sababta markii dhinaca loo fiirsho sharciga dad khaas ahaan uma noqon karta gaar ah sharciga Mareykanka waa equally qof walba waa inay saameyn ku aad mid gaar loo abuurto waa mid laga hortagi karo si fiican culayskana saaran waa dad dan yar baan nahay maanu gaarin maaragtay dad oo jeebkooda wax kasta isku difaaci karo sidaa darteeda waxaan rajaynayaa inay imaan doonto xilli aan anaga isdifaaci karno sumcaddeena sharafteena karaamaddeena baa lagu dheelayaa xumaatag si gaar baa maaragtay u socotaa taasaytana waxay u baahan tahay in lala aamuso ma ahan in laga wada tashto oo la helo nidaam iyo sidan ugu badbaadi lahayn dhibaatooyinka lagu hayo aad baad u mahadsantahay ugu dambeyntii sida wararka aanu ku hayno
dhalinyaradii runtii asylum ka haystay waxa loogu yeeray dhamaantood marka aad fiirisid dad badan ayaa jira oo sidooda oo kala ah oo wadamada sida la yiraahdo Ethioopiaanka iyo Oromada dad badan ayaa jira laakiin khaas ahaan Soomaalida kaliya ayaa balan loo qabtay la yiri inaad timaadeen maxkamadaha shalay qaar baa tagay 17 qaar baa balansan maxay tahay dadkaasi sida loogu yeeray ayagoo wili warqadaha haysta oo shaqeynaya dadka ka hadlaysid waa dadka ku imaaday asylum waa gartay dadkaasoo magangal soo raadsaday oo kaysaskooda socday qaar loo balamiyay dhowr sano kadib ilaa sanad maaragtay 2028 iyo wixii maaragtay ka sii fogba loo balamiyay dowladda Mareykanka khaasatan maaragtay laanta oo socdaalka waxay go'aamisay in dadkaas kaysaskooda la dedejiyo dhammaantoodba maaragtay in maxkamad la wada keeno oo kaysaskooda maaragtay laga soo go'aan gaaro sidaa darteed waxaa la sameynayaa master maaragtay hearing oo dhowr qof oo meel wada joogo la dhageysanayo kaysaskooda taxadar dheeraad ah fadlan qofkii waa inuu ka fikiraa sidoo ku heli lahaa qareen waan ognahay dad badan baa maaragtay dhowr bilood hadda la soo dhaafay shaqaysanin awoodi karin laakiin se waxaan rajaynayaa inaan garab ku siino walaalaheen siday maaragtay u heli lahaayeen difaac waa gartay qof walbana maxkamadiisa waa soconaysaa waxaa dhibaatada ugu hadda u weyn oo hadda noo muuqato waxaa weeye dad oo difaaci karo oo maxkamadda u raaci karo dad yar bay noqotay qofkii case-ka hadduu haysto 90 case waqti uu qof walba ku qaabilo uu ku guuleysto malaha si fiican inaan hadda ka fikirno dad kale oo dibadda ka imaado ama meelo kale ka shaqeynayo inay noqon karaan dad oo maaragtay difaaci karo oo qareen oo difaaci karo say ku heli lahaayeen howlgalkaas baan ku jirnaa laakiin dadka sidaas sheegtayba dad aan shaqeyno qaraankiin lacag ka raba ayaa jira oo kuwii horena ay haysteen xataa aysan la xiriiri karin marka qofka ma tagi karaa maadaama loo yeeray asagu without qaraan inuu iska tago lawyerkiisa aan la socon inuu meesha tuso waa kana waa imid talaahan waxa ku salaysan sharciga mar walba la tasha qareen wiligaa meel intaad tagtid ha u malaynaa si difaaci kartid sababta wax kasta kala kulmi kartaa wixii sharci ku salaysan qofka takhasuska u leh umbaa go'aan ka gaari karaa aniga maaragtay fikrada ahaan haddii lagu soo waca fadlan si degdeg ah qof qareen ah raadso haddii aad horey u haysatana la xiriir keligaa adoo socotid ha tegin wax warqad kasta lagu siiyana ha saxiixin haddii aad hadli rabtidna qareen la'aantiisa maaragtay sharciga Mareykanka difaaciisa ka faa'iideyso haddii kalena waxyaabo yar baa maaragtay luska dabamarin karaa bari ka maalinna wixii baa la oranaya adiga maaragtay saxiixday ama adiga dhahday saa darteed taxadar dheeraad baa loo baahan wararka waxa ay sheegayaan in dadkani loo bandhigay laba option oo ah in iyagu la qaadayo wadanka aan yiraahdo Uganda in la geyn doono halkaasina ay process ay ku sugayaan iyo optionka kale oo ah in deportation lagu sameeyo wadankooda loo celinayo marka maxay tahay in dad halkan laga qabtay ama xagga la geynayo Uganda la geynayo iska joogi doonaan maxay tahay arintaasi marka arrimahan ka hadalna weerarka lagu hayo Soomaalida oo target laga dhiganayo waxaan la arag horay ba hadda maaragtay laga dhigaa sharci si fiican saa darteed aniga markii hore baan u sheegay qareen baad u baahantahay waxyaabaha sharciga ku salaysan iyo xadgudubkaasayta inoo muuqato difaac gaar bay u baahantahay qareenka qofka markuu matalayo talo buu ku siinaya talada qareenkaada fadlan raac ugu dambeyntii maxamuud waxyaalo badan baan ka hadalnay IST oo baxaysa xawaaladihii oo lagu dhegan iyo waliba asayliga dhalinyarada maxay tahay talada iyo fariinta aad u diri lahayd jaaliyadda Soomaaliyeed oo adigu amatashid ee ku nool gobolka Minnesota ugu horeyn horta waa mahadsantiin sidaan maaragtay isu garab istaagnay aan u muujinay midnimadeena meelaha maaragtay mudaharadyada ka socdo iyo goobihii maaragtay labada shakhsiyaad lagu dilay Rene Good iyo Alex Perry waxaan arkayay walaalaheen Soomaaliyeed khaasatan hooyooyinka iyo dhalinyarada oo shaah iyo sambuus iyo maaragtay dadka
la dhaxmarayo oo muujinayay maaragtay wanaagii anagana loo muujiyay ugu mahadcelinayo sidaa darteed waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed aad iyo aad baad u mahadsantihiin talaabada labaad inaan iskaashano aan ka warhayno dhibaatada lagu hayo bulshadeenna waa laga maarmaan si fiican sababta dhibaatadan hadda sii socoto anagoo dhan bayna saameyn ugu yeelanaysaa si fiican hadda iyo damba inaan samaysano sanduuq ama defense fund oo aan isku difaacayno si sharci ahaan oo mid guud ahaanba waa laga maarmaan arrintaas xilliga ramadaanka iyo sidaan maaragtay isu kaashan lahayn oo badhow ramadaanka bilaabanayo baan maaragtay taladeena soo jeedinaynaa baarlamaankana inoo furmayo maalinta talaadada waxyaabo badan oo soo socdana oo xaggaas go'aamada laga soo gaari doono gobolka Minnesota وهاجك داوديال intaas ayaanu ku soo gabagabaynaynaa wareysigan gaarka ah oo aan la yeelanayay xildhibaan Maxamuud Nuur oo runtii inooga warbixinayay xaaladda gobolka Minnesota IST ay baxayso dadkii xawaaladaha xageeda iyo waliba barnaamijyada wixii ka soo kordha waxaad naga daawan doontaan Liibaan show tan iyo kulantideena dambe oo xiiso leh waxaan isku dhaafaynaa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh aad baad u mahadsantahay